bismillaahi iraxmaaniraxiim macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda dalis real state walaalayaal soo dhowaada kusoo dhowaada gacmo furan kusoo dhawaada qalbi furan kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raalli geliya haddaba walaaleyaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idinsoo gudbineynaa dhul iib ah ewalaalyaal kusoo dhowaada daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha allaahu tacaalaa walaaliah la soo dhowaado waxaa iib ah boos bannaan ama dhul bannaan waa meesha hadda aa joogno dhulka waddadiisa waatana waa weliba dhankan meesha hadda ooda ay ka muuqato dhulka iibka ah waa nusboos markiisar wxuu ahaa boos weyn waa soona madiina nusboosyada madiina waa dareemi kartaan ama waa taqaanaan waa dhul aad u weyn oo meelaha qaar boos u dhigma walaalyaal waxaan gudo galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha allaahu tacaala ee ka bogasho wacan walal hulka iibka ahwaakanaa waa meeshaan waxaa ku dhegan guryahaa jingada ah dhinaca ka xiga gadaal labadaas guri kale ayaa kasii xigto waa dhul ku yaalla meel deegaan ah dhinacan kale wau jedan guryahan jingadaha cadka ah waxaa ku yaalla weliba dukaan weyn oo barees bakaara ah aanse ku bilaabo dhulka meesha uu ku yaalo oo faah-faahsan walaalayaa dhulkan waxa uu ku yaallaa magaalada muqdisho magaalada muqdishona wuxugasii yaallaa degmada dharkenley ayuu ugasii yaallaa degmada dharkenleyna wuxu uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano abagada oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada dharkenley si gaar ah waxa uu ku dhowyahay amauu ku yaalla waddada gasha foornada mukhtaar oo ah waddada hadda ee kaamiradu hayso waa meel caan ah oo laga yaqaano degmada darkenley sidoo kale walaaleyaal waddada oo dhulkani saaran yahay waa waddo weyn oo loo yaqaano waddada yuusuf kabaalle jayga yuusuf kabaalle ama jayga sheekh cabdi oo ah masaajid meesha ku yaallo marka labada waa dhixi kartaa yuusuf kabaale ama sheekh cabdi waliba masaajidka ayuu ku dhow yahay ولا لا إنات المان تسفع نوفان تين أيا رجينا ايه يا هدي اه أن كهل عبر عبرك أو كفر لي يقول كان إيبك كا أه عبرك يقول كان ولا لو قلت أما فينتي برديشة دتك غاركوت سد ويا غنان ويجو هروحه ونا غنايا أما بلع وها ونا غنايا طبان متر دير كنه وها ونا غنايا متر وعبر معقولة أو meelaha qaar u dhigma hal boos laakiin waa nus oo booskiisa u weynaa booska ayaa wuxuu ahaa finti berfinti hadda marka waxaa la gadayaa finti berdiyeeshe oo ah nus ka mid ah booskaas weyn waxaa dhismo ahaan qaba karta ama haddii guri laga dhiso laga dhisi karaa guri qololkiisa ay gaarayaan ilaa shan qol lix qol marka xagga cabirka waa dhul waasac ah walaalayaal aan u guda galo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo nuskan iibka ah walaalayaal waxaa lagu rabaa labaatan kun oo dolarka mareykanka ah oo isku dhammaad ah macaldalaal iyo heshiis waxaa layihahdaa beec meeshu ka bilaabday kuma dhammaado marka labaatankaas waa lacagta beeca ee laga bilaabay waxaa diyaar u nahay haddii aada booskan ku qanacdid in wixii macquul ah lagaa dhimo oo lacagtaas lagaa farageliyo in sha allahu tacaalaa soo dhawaada ka faa-iideysta waa dhul fursad ah lacagta waa u qalmaa waa dhul ku yaala meel deegaan ah oo magaalada dhexdeeda ah aada u camiran weliba meesha uu ku yaala waa meel jidadkeeda ay nadiif yihiin sida adin sheege wadda jay ah ayuu saaran yahay oo weyn jaaygaasoo asagana toos kuugu soo ridaayo wadada weyn ee kaawagoday iyidana jaayga ah laakiin jaay weyn waa kaawagoda oo laami xataa u dhigmo marka xagga wadooyinka waa heer sare xagga waxaa l dhahaa qiimaha waa macquul weliba dhulkan waa dhul hawadiisa ay fiican tahay waa dhul waddooyinkiisa baabuur kasta lagu imaan karo oo bacaadi waxaas aana shaqo ku lahayn meeltaag ah ku yaalla

marka waa dhul hal jidlo ah saddexda dhinace kale waxaa ka xiga dhulal ama guryo haddii aan ka hadlo walaalayaal jihada u jeedo boosku waa galbeed ujeed haljidlo ah walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga dhulkani dukumentigiis waa nadiif waxa u leeyahay dukuminti saxan oo ah rasiid iyo sabarloog orijinaal ah oo maxamed siyaad barre ah dabcan dhulkan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka xaafaddihii xiligaas la cabira ayay ka mid tahay xaafadan marka dhulka dukumentigiisa waa nadiif warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuurihii iyo o ay u dhan yihiin wax ka maqan ma laha nootaayo an la mida jeceshahay ayaa laguu geenayaa si lagaaga xaqiijiyo saxaanshaha dukumentiga walaal yaa dhul waxa laga gataa dukumentiga ama dukumentiga ayaa a wax ugu muhiimsan e laga fiiriyo dhulkan dukumentigiisa waauu fiican yahay hore ayaa dhulkan masaano kale usoo beecinay hadda waxyaabaha aan ugu soo celin waxaa kamid aba indhulkan dukumiintigiisa abaaritaan dheeri a ku sameynay marka dukumiintigiisa maadaama uu aada u fiican yahay meel macquulan ha ku yaalo ayaa mar kale fursada idinsoo gudbinay si aan idiin xusuusino walaaliyaal dhulkaani wuxuu aada ugu fiican yahay deegaanka marka waxaan rabnaa inaad fursaddaad ka faa-iideysataan in sha allaahu tacaalaa waxyaabo kale uu ku fiican yahayna waa idiin haynaa lambarada meesha ku qora nagala soo xiriira waa idinsoo tusineynaa ugu dambeyntii walaaliyaal haddii aad eriadan dhulku leedihiin ama aad dhul ka rabtihiin muqdisho iyo xaafaddan meel alle meesha wax ka rataan waa idin kaga heleynaa dhul hadaa leedihiina waa idin beec geyneynaa insha allah sidoo kale walaaliyaal